إنا لله وإنا إليه راجعون. قار كميدا حولودينادي hore uga soo shaqeeyay telefishinka caalamiga ah ee Star TV iyo kuwa hadda ka howlgala telefishinka ayaa dhambaal tacsiya u diray Rabbi naxariisti jannaha ka waraabiye suxufi Quraan Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ahaa agaasimihii hore ee telefishinka Star oo maalinimadii shalay ku geeriyooday arriga Ingiriiska. Dhammaantoodba waxay marxuunka ku sifeeyeen inuu ahaa qof saalixa wanaag badan jecel horumarinta dhalinyarada iyo bulshada waxaana marxuunka looga bariyeen inuu وانا كون يجو كهذليا. أنا أبى أن عدك عن قبضة أي إهلي وحيج صباحي رنتي مال أن مرنا بفلين رنتي محمد باشا حاجي حسن وحن رنكلا وحن يقفك وحأقول بدن وقبطي ملكي سوق هاي دبي سودك كتري يقول لك صوب وقضي وحنا أها قفك يقود بيه مركو ودك كتري ولا كلمه runtii markii uu tagay uu ila soo hadli jiray tilaba farjeer uu ila soo hadlay maalintan jamacada ka qalin jabiyay iyo maalintan shaqada helay iyo maalintii gaariga la guddoonsiiyay inta uu ila soo hadlay markasta wixii oran jiray adeer oo ku han weynahay waan kugu kalsoonahay runtii aad buu Maxamed Baashe naftayda iyo nolosha qoyskayga buu ugu weynaa runtii waxyaabahan ka xasuusto waxa kamid ahaa maalmaha kamid ah ayaa uu barnaamij inaan ila dul saaray marka inaan biidwa kula qabanaya runtii ka wuxuu dareemay yani taan diidanahay maanan ogolayn tan wuxuu yidhi hadaad adeero aad laalika ahayn weliga calooshaada qeedin ha u qarin marka runtii ana inaan shaqada ku cusbaa mana diidi karin mana deex xumeeyeen marka waxa dhacday waxaan ku yiraahdaa calooshida uma qarinayo waana raali baan ka ahay runtii wuxuu ahaa qof أنا واحد من ركنا محمد باشا وحوها ابن آدم وين عن الهيل كريم نوعيسة لونتي وأنا قطع سيداني عروتي سيحاس كيسة سيجارة وإحنا قطع سيداني يا ويلكي وأبتيك أوي هي تعال شامع يجود أهان الهيل باشا حاج حسن هو يدي دمانتي وأنا قطع سيداني عروتي إلهي وإحنا قا بريانه نحرستي كنا كورابيو وحنا لا أذيره إن ده هيجا ayuu bad ka dheeraatay oo waa run dib dunidan kugu ma arki doono laakiin waxaad ku nooshahay qalbiyadayada ilaahay ku naxariisto adeer naxariis waasica assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxa weyn maalin murugo leh waxaan halkan isugu nimi oo ah xarunta telefishinka Star ee magaalada Hargeysa annagoo ah bahdii la soo shaqeysay Allaha u naxariistee agaasimahayagii macalinkaygii hogaamiyahayagii hagahayagii nolosha Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ku geeriyooday magaalada London maalinimadii shalay waxaanu maanta oo isu soo haleelnay dadkii ay soo wada shaqeeyeen agaasimaha sanadihii kala dambeeyay ee uu telefishinka joogay kuwa uu isagu ugu yimi iyo kuwa iyagu ugu yimi isagoo agaasimaha runtii sanadaha uu joogay Maxamed waxaan xasuustaa inuu ahaa nin aad u hogaamin wanaagsan wuxuu ku dadaali jiray inuu kooxda isku hayo dhammaantood oo khilaafaadka mararka qaar dhacana dee uu sida ugu dhaqsaha badan xaliyo waxa uu ahaa addoon wanaagsan oo alihiisa ku xidhan oo cibaado badan oo waana sheeg badan oo wacdi badan oo hadal wanaagsan oo dhowrsoon maanta waa maalin murugo leh runtii qof kasta oo la soo shaqeeyay ama yaqaanay Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxay u tahay maalin madow oo qalbigiisa ka dareemayo shalay baa la soo sheegay geeridiisa aad baan uga naxay runtii Maxamed wuxuu ahaa macallin iyo hage dad badan soo saaray سيجارة أنا وحي يقول شري بوسوي وحي هاقفك يقول صدوي Star TV أنا جو كعصب صحافة ده يصدق كلابا إن نسوت بيه ورر يبرنامشيو محمد وحن كحسوستا إنه وها قف أنكرت علين شقالها الله ودسمي هاي حدي لما قف شقالها يسقف صدان وحجرته ذو قاد تري سعدة لده walba wuxuu geyn jiray positionka uu ku haboon yahay ama uu ka shaqeyn karo kii warka soo baxay warka ayuu ku qori jiray kii barnaamijka soo baxay barnaamijku geyn jiray كي لبده وده كسب بحيانا لبده بينه وده قبطولة إعلان تري قف كستا وانجر نجمي ده اتحان أيو كيمي ومحمد اتحان بوك قاعد قف أنا اتحان صومرنا مو قاعد وحكو حسوستين وها قف صلاة صحة وخدي صلاة اللي إذا مو كل والبين تجرو نتري هلا صوت كده واللي بتجمع عيم ساعات شبودك وكحين تري ارتكل نفس طائقة الموت نف اللي بوا وير رمين ساجيري ده والنولي منطقة وحن تعسود ريا لما نقيس كقرابة إهلك يو بها كالدون أو كبحي محمد باشي حاج حسن بحد قرالك بحد الدقيقان كيسو جانتا يسوق على بحد الصحافة دون وكم يدنهاي أنا شخصيا وحن كحسوستا أما حسوس ويجت يصدق شيء إن أنكفى يدي إرى يترى عن لهين أو لغة الصومالية يا تاريخ جونا ولا صور ضعفي يا سيدو كله حسوستي سانا مرنا باللوبي دونين وعشخصين وها مركز تفرح سن ومدستنا دوان وشقينين عن المالنا لكل من سوا حسن هذا وحنقصو قلنا هاي حرنت تلفزيون كستار تي في وحنجعلنا هنا نتعس قدرنا قدوميها يجي مرنا أقاسمها يجي تلفزيون كا وعن وقت يبضن أو كل دوان عن وقصو شقيني تلفزيون كجديسة كل إيه محمد باشا حاج حسن وحوها أقاسميه ستار تي في إن وحننها شقاله ويمي ستار تي في أنا جو كهول كلا تلفزيون كا أيان نسقونيمي وأن كحم هاي إن أنا وقت يرسي وذا شقينه وأنا وقت بدن سي وذا قادن لكن كليا وحن كحسوستا إن إنوها قف نحرس بدن أو ضدك سيبا قبلها ونحرستا أو جرب سي قفك عاوم وباهن إن لله وإن إليه راجعون ما أنت قلبي هذا عندها ملكستا ويويان وحين كويان جريدة كتمت أقسمه هي هراء محمد باشا حاج حسن runtii ma baa hadli karade waxaan ku hadlama garanayo inay dhamaan waxaan kamid ahaa dadkii uu soo beertay oo aniga iyo dhamaan dhalinyarada iga dambeysoo dhan waxay ahayn dadkii uu Maxamed Baashe soo beertay ayaan kamid ahayn taasiibaan dirana meel kasto ay dunida ka joogaan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto runtii Maxamed Baashe wuxuu ha hore looga sheekeeyay waana laga wada sheekeeyay marxaatina waa loo aha ana marxaatiga aan furaya inuu runtii ha qof wanaagsan oo dabeecad fiican soo dhaweyn fiican naxariis badan oo aniguna kamid ahaa dadkii ugu horeeyay oo ku soo dhaweeyay Star TV anigoo ah markii ugu horeysay aan ka hawlgalo TV aan baan noqdo suxufiyad oo isagu inay sabab u ahaa inay aan ka soo qayb galo sabab u ahaa waxaan ka tacsiideynayaa oo si gaar ah uga tacsiideynayaa qoyskiisii iyo caruurtiisii waxaan si guud uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha wuxuu ahaa qof afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga maaragtay kaalin sare meel sare kaga jira oo aad iyo aad maaragtay u ururiya waxayna cadeynaysaa buugaagta uu qoray qofkii akhriyo kulli uu arkay taariikhda iyo maaragtay in aqoonta ku duugan runtii wuxuu inooga dhintay kayd weyn ayuu inooga dhintay الله ونحرسته مرول بوينو دعيننا دمان أمد الصوماليات يقارن قيس كيسنا إلى هي الماركة سمرية من خسيو. لكن إن الله وإن إلى راجعون وحن تعسود ريا لما نهل كي يقرب ديوك تريم حد باش حسن وحن صدق لو دريا هالدور كي وربعين وكده بحي كل محمد وحواه فتي وربعين تنصو بحي يا قوية وربعين الصوماليات آد وحوينو بتري سلمر كان آد لو تبي دونه إن الله وإنا إليه راجعون إلهنا حريستي تناك ورابيو إن لله وإنا إليه راجعون إن وهل كان محمد هالدورة ما أنت من فلانين ما ننسورنين إن محمد باشا جيردي سمانت عن تحصيلك وتاجنادو لكن جيرد وحق أفضل بإسلامه أو إيمانه وأجي هينو معلن من أدونك كتجيو ودمانيو إن آد بي سامسي آد نوي تابتي مركم برها بالشدق واركي أنا جو حنون كيسوجا محمد باشا جيردي سا أن محمد باشا أنت صفاء دليرة ضيقة هريسية ولا لها أن صوّد الشقينة كشجن أنت بمر خاتبان كهاي وحها قف عبادة بدن أو عبادة الشعل أنا جو كتشرنا شقة يدي أو مركها دليرني من قاعد سوق حسين إن وحن برامج كنا بهوش نكو جد كتشرنا أيونو سوق الشري قف إلهي درتي كوك عيا أو إلهي درتي كراس سلادة تجنا قف أدونك كقال سنة بكي قيمة بدني متشرو إن أردو صوتي كده بورن شري رجوا جل شري ورن شري نمشي شم عيراعة إن صفاء قف بلادنا لجو صفايو صفدو قال استنيد ويان إن لله وإنا إليه راجعون ما أنت وحنو تيمالين مدو نجود هامبا أصحابتها هالكن يقول السجن دمانتي أنت نداون سمع وحوها محمد باشي حج حسن أب أيو وضها وحوها شخصي رنتي كوسيفوبي وناج دنتيس يشخصي نمذيس يو شخصي وهذا هالكن سنلعنه كقايحة أم بكجش حكاية رنتي معها قف إنه شخصية دي هالك كوسيكوبي كرنو إلها ونحرس تاين لين هاي وحنا ما تعرفن السجود نمد تعسد على محمد باشي حج حسن waxay geerin xadin badan oo gulgashay dhamaan qalbiyada ummadii uu la soo noolaa ilaahay ka dhigo laba mirada qofkii maalin uu la soo fadhistay iska bada qof la soo shaqeeyay iyo qof la noolaayay ilaahay oo naxariisto waxa shakhsi aad u wanaagsan oo aan ka baranay dhaqamo wanaagsan hadii ay noqoto diinta islaamka jaceylkeeda dulmid waxa shakhsi dulmidiida oo dadku ay wada sameeyeen إن لله وإن إليه راجعون تاريخ دوستي توانكي بشي لحد لابد أكون يلباتنكا مقالة لندن وحكو جريودي هنتي قف نقو قاليا محمد باشي حاج حسن ورنتي لمان لنيرتا إن هالكن يجوه الرئيسي كهذا الشيء سوق عن قبتي هنتي إسكايا بري إسوكايا كاني إن نوضد ولا لا أنا هاي وهنتي حرير ونكسن وضيالني runtii qof wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan alla naxariistii jannaha ka waraabiye qoraa sare maxamed baashe xaaji xasan waan soo wada shaqaynay aniga waqti hore wuxuu ahaa agaasime waxa uu ahaa niman dadka iska weynayn waxa uu ahaa niman cashar badan ka bartay qoyskiisii waxaan leeyahay samir iyo iimaan isagana waxaan leeyahay ilaahay jannatul firdaws ha geeyo إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت نفك استوى دمانا ساعة مع النماذج شرعي هيد وحنا سوق عدي جريدة قفنا قالها أجسمها يجي هراء محمد باشي حاج حسن وحن تحسيو دريا إهلذا قرابضة أوباتك يسدوك لقيسسك وكبحي وحن الله وجبريا إن أسمري ما كسيو إنا لله وإنا راجعون halkan waxaan u taaganahay inaan taxasoo dirno agaasimeeyno hore Maxamed Baashe Xaaji Xasan aan ka taxasidanayno geeridu ku timi shalay toole anagoo ah bahdu la soo shaqeeyay TV Star